horaan uu sheegnay inay nidaamka maanta jira iyo xukuumadda maanta jirta ku xadgudubtay sharcigii oo ay xidhxidhay wixii ra'yigooda ka soo horjeeda oo ay xisbiyadu ka mid yihiin. Xorriyadoodii ha loo sii daayo, saxaafadda yaan la caburinin. Waxay u muuqataa oo annaga noogu muuqataa inay tahay caburin, waxay u muuqataa carhadla, waa sharci darro, laguma wadi karo dalka, waanu diidanahay, waxaanu leenahay sharci darro dalka laga daayo. Dhammaan saxaafadda halka joogta iyo inta kala socota iyo inta halka joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaanu saaka soo booqanay oo booqasho ugu nimi maxaabiista xidhxidhan guud ahaan, gaar ahaan inaanu aragno suxufiyiintii lasoo xidhay dhowaan. Waxaanu aragnay dhammaantoodi intii maalintii dhito la xidhay oo ilaa 15 filaya tiradoodu ahayd. Hal maxbuusoo ka horreeyey oo aanu codsanay nooma suurtagelin, oo Cabdi Jermin la yidhaahdo, oo isna suxufi hore ka horreeyey ahaa. Intii aanu aragnay dhammaantood way caafimaad qabeen. Marka laga tago Maxamed Ilig oo ka cabanayay xanuun waxa weeye hore oo ahaa caloosha, iyo nin sheegay nabar madaxa uu kaga dhacay intaa oo yani markii la qabanayay madaxa nabar lagaga dhuftay. Inta kale way nabad qabeen, caafimaadkooduna way fiicnaayeen. Waxoogaa caafimaadka xanuunkaa hore uu ka cabanayay Maxamed Cabdi Ilig wuu jiraa, waanay ka muuqatay wejigiisa, cabatinkiisina wuu noogu daray. Ha yeeshee, wax noo sheegay inuu dhakhaatiir arkay, jawigiisuna iminka halkii markii hore laga soo qaaday uu ka fiican yahay, oo markii hore halku ku xidhnaa iyo halkan marka loo eego inuu jawigiisu ka fiican yahay oo caafimaadkiisu fiican yahay. Waxay noo sheegeen inay xarunta ay joogaan si wacan loola macaamilo, aanay dhibaato qabin gaara marka laga tago inay meeshu cidhiidhi tahay oo maxaabiis fara badan oo culays ku ah, oo qaarkood laga yaabay inay xanuuno gaara qabaan ay sheegeen oo ka cawdeen leeyihiin. Si guud maxaabiis fara badan baa ku xidhan, laakiinse si gaara wax dhibaato ay gaaraho iyagu sheegteen oo u gaari ma jirin, oo ay kala kulmeen xerada si ay diida. Marka laga tago dhacdadii hore la qabqabanayay cabatinka ay sheegteen, waxa ay noo sheegeen inaanay arag ilaa hadda looyariskoodi, inaanay looyar arag, waana looyar hala kulmin. Waxaana aan hubinaynaa ma looyaradaanu iman mise waxa weeye waan loo ogolaantaa, waa hubin doonaa. Annana waxaanu looyaraan u qaban doonaa haddaanu nabad qabno, kiiskooda ka shaqeeya ayaanu u qaban doonaa. Waxa ay noo sheegeen inaan hay-adii xuquulisaanku, hay-adda qaranku mooyaane, aan hay-adaha kale madaxa banaani weli arag. Si guud waxay noo sheegeen cuntadoodu inaan waxba dhibaato ka jirin, caafimaadkoodana waa nagaa sheegnay, aragooduna wuu wanaagsanaa. Waxaan rajeynaya insha allahu tacaala in dhammaantood ay xorriyadooda helaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, waanu ku cambaaraynayno, horena uga hadalay in dariiqii hore loo maray khaldanaa, oo aan waaran lagu qaban, oo lagu qabtay si aan ahayn ka baxsan nidaamka loo qabtay, in markii dambe qaarkood la laayay ee hablo ku jiraan oo nabarra gaadheen oo ay ka cawdeen markii la qabqabanayay sidii loo dhibaateeyey, iyadoo aan ilaa hadda waxa weeye aanay helin looyarudooda oo ay sheegeen yacni rumaanka la keenay inaan ilaa hadda looyarkoodii aanay ilaa hadda looyar helin. Waxaanu leenahay xukuumadda, xorriyadoodii ha loo sii daayo, saxaafadda yaan la caburinin. Waxay u muuqataa oo annaga noogu muuqataa inay tahay caburin, waxay u muuqataa carhadla, waxay u muuqataa in hannaankii dastuurku u damaanad qaaday ee ahayd xorriyatul qowlka, ee ahayd dimuqraadiyadda, ee ay ahayd saxaafaddu tiirka afraad, in lagu xadgudbayo oo la culaysinayo oo dadka la doonayo intii haddi lahayd iyo intii waxdiidi lahayd inay diido. Horaan uu sheegnay inay nidaamka maanta jira iyo xukuumadda maanta jirta ku xadgudubtay sharcigii oo ay xidhxidhay wixii ra'yigooda ka soo horjeeda oo ay xisbiyadu ka mid yihiin, oo waxa weeye madaxdii xisbiyadu anigoo ugu sarreeya la iga yeedhay, kuwa naga hooseeyana la xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay hannaankaasu maaha hannaankii Soomaaliland ku heshiisay, maaha hannaankii dimuqraadiga ahaa, maaha kii dastuurku damaanad qaaday, waa sharci darro, laguma wadi karo dalka, waanu diidanahay, waxaanu leenahay sharci darro dalka laga daayo. Waa mahadsantii.